Umatu, umatu, wai talantay, umatu, umatu, wai talantay. Tarhuma, wai sa martay, tabibay, upahantay. Ogalis kutubari diyo, oris fiya dawlat bayramtay. I had a meeting with my brother, President Hassan Sheikh Mahmoud, at the National Presidential Palace. And we discuss about the general situation of the country and how to help together the development of our nation. I had a meeting with my brother, President Hassan Sheikh Mahmoud, at the National Presidential Palace. And we discuss about the general situation of the country and how to help together the development of our nation. I had a meeting. madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo oo ku soo dhaweeyay fiilada madaxweynaha cusub ee madaxweyne xasan sheekh maxmuud ayaa wuxuu dhahay I had a meeting waxaan shir la yeeshay with my brother walaalkay president xasan sheekh maxmuud walaalkay madaxweyne xasan sheekh maxmuud at the national presidential palace ee waxaan kula qaatu dhahay aqalka madaxtooyada presidential palace waa madaxtooyada aqalka madaxtooyada waa fiilada soomaaliya And we discussed waxaana ka wada tashanay about the general situation waxaana ka wada tashanay xaaladda guud of the country ee dalka and we discussed waxaana ka wada tashanay about the general situation xaaladda guud of the country ee wadanka and how you see that to help together and wada saacid leeyeen anagoo midaysan the development hormarka of our nation qarankeena okay And how is it to help together and wada saacid leeyeen anagoo midaysan the development hormarka of our nation qarankeena. Okay, almaran ku celiyo halkaasi. I had a meeting waxaan shir la yeeshay ama la qaatay with my brother walaalkay President Hassan Sheikh Mahmoud madaxweyne Hassan Sheikh Mahmoud at the National Presidential Palace waxaan kula qaatay guriga qaranka ee madaxtooyada qaranka. And we discussed waxaan ka wada tashanay about the general situation xaaladda guud of the country ee wadanka and iyo how to help isan saacid leeyeen together anagoo midaysan the development hormarka of our nation qarankeena marka madaxweynayaasha madaxweynihii hore ee maxamed abdullahi farmaajo iyo madaxweynaha hadda la doortay ee madaxweyne xasan sheekh maxmuud maalmihii u dambeeyay waxa way fiilada mar walba ku wada kulmayeen waxayna ka wada hadlayeen sidii dalkan horumar loo gaarsiin lahay ee loo samata bixin lahay ee caqabadaha jira loo gudbi lahay shacabka Soomaaliyeedna maanta waxay ku midaysan yihiin oo ay social media iyo meel walba isku haastaan ay isku caayayaan ayagoo kala taageeray labada madaxweyne oo caayayay labada madaxweyne waxaan leeyahay marka aniga aan qof walba oo Soomaaliya aan kala hadlayaa dalkan wuxuu u baahan yahay qof wax u taro wuxuu u baahan yahay qof horumar gaarsiin karo wuxuu u baahan yahay dad walaalo oo midaysan oo gacmaha isqabsado caay waxba ma soo kordhiso shaqsi la caayo wax ma keento madaxweyne la caayo sharaf darrada aday kuu tahay midkii shalay joogay madaxweyneheennu ahay kan maanta imaadan waa madaxweyneheenni marka waan leyno madaxweyneyaasha lala shaqeeyo talooyin hala siiyo siday ayaga isku saacadaynayaan wada tashanayaan wax wanaagsan bay ka wada tashanayaan anaguna talada aan ku biirino insha allahu tacaala wixii ka qaldamana aan ka toosino aan dhahno meel wax ka qaldan social media ha loo mariyo waxaas waa khalad arrintaa khalad weeye talaha la siiyo laakiin aflagaadada iyo cayda laiska daayo dalkan anagu noo baahanyahay horumar aanu samayno findhicil ma samaysan karno istakiin ma samaysan karno dibadaha noogala keena markaasa isaysana warar qofka wax cayeenayo horta marka hore horumar la imow warshada keen isbeddel keen horumar gaarsi dadkan markaad horumarkaa keento kadib waxaa rabto samee ku faan oo waxaa tiraha waxaasan sameeyey madaxweyne waxa ma qabanay laakiin adoo laftiga wax aad haysato jirin madaxweyneyaasha cayn caydu way naga reebantay aadan u mahadsantiin salaamu allah calaykum waraxmatullahi wabarakatuh